kulanto wanaagsan qaybtaan waxaan ku eegaynaa qodobo ka kooban oo muhiimoo deg degah dowladdu waxay ku dhawaaqday guddigii doorashada heer federaal iyo xuduudaha soomaaliya kulankii golaha wasiirada ee caawa ayaana lagu meel marayay waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka oo la leeyahay kulan deg dega oo suuma ayay leeyihiin caawa maxaa diiradda lagu saarayaa maxayse uga hadli doonaan warar hoosoo sheegaya in hogaamiyaasha buntland iyo jubbaland sidoo kale kadka talefoonka ay ku wada hadleen waxa dhex maray ayaan eegi doonaa يا إيه فرماجو أو قولك أو سيب تي سياسين تي كلام عارضك السجود جاها كفر السجود هم به إيه أرمه جبل لأن إيه حيل صد السياسة ذلك إيه قد إيه بدنا يوم كسر كوب يا مغال كان ودك دك وحساسي وأنا مهم شرق راي ودك سي جارسي سي كورة ضوضان فضل المغال كلا يكسر قلب كنا كوبات كل أن عادي هين أو قلها وسيرة حكومة الصومالية مركلة يعو كيرشن حفيز كرئيس الوزراء وحلوشي دايس سدد دا يتبان كحبنات إيه قد جدار شد haddaba siddeed iyo tobankan xubnood waxaa ku jira xubno la filayay in la magacaabi doono waxaa sidoo kale ku jira xubno aan la filayn inay guddigan kasoo dhex muuqa doonaan iyadoo markaasi doodo xooggan ay ka taagnaayeen wallow guddigan magaciisa la qoray yacnii guddigaan la xulay mar hore balse dooda ay ka taagnaayeen caawa laakiin golaha wasiirada waxay sii dayeen sideed iyo toban xubnood oo lagu sheegay in lagu ansixieyey kulankii caawa ee golaha wasiirada sidoo kale maalinta berito arbaca ayaa lagu wadaa in la horgeeyo ee baarlamaanka soomaaliya si ay u meel mariyaan shaqada ugu horreysa qaba doonaanna waa gudoomiyaa gudiga inadoortaan gudoomiy ku-xigeenka inay doortaan iyoognta gudoomiyaha gudiga iyo xogaynta iyo gudoomiye ku-xigeenka sidoo kale horey ayaa loo sii xulay oo waa la ogyahay cidda noqonaysa dabcan xubnahaan ay yihiin xubno jilib culus warka ka soo baxay xafiiska rail wasaar ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ee ay caawa yeesho kulan deg dega ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee sohdimaha waa iyo sohdimaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waa guddi qaran oo dastuuriya wuxuuna mas-uul ka yahay ee maamulitaanka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo hirgelinta doorashooyinka qof io codka ah shirkan ou shirgudoominayay ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay shacabka in markaasi loo soo celiyo xaqa hiin, dhortan, wadayal, ay leeyihiin inay doortaan cidda markaasi hogaaminayso iyagu doonayaan haddaba daawadayaal ee xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa kale ah ow nin lagu magacaabo cabdikariim axmed xasan labo nin lagu magacaabo saadiq abshir garaad ooon horey u sheegnay saddex نن لغو أبو كاتم محمد عبد الرحمن آدم، أفر يوسف عبد القادر محمد بافو شن عمر بكر، عمر لح فرحية محمد يوسف تضبو دكتور جامع محمد سديد، فرح عبد حسن سقال سهر الديرية موسى طبان عبد الله سلاد يرو كوية طبان محمد أمين حسن عبد الله لبيت طبان عبد عدو محمد سدح طبعاً عبد شكور أبيب حير أفر يتوبان قالد إبراهيم عسماعيل شن يتوبان من عثمان محمد لحية طبان ناصر محمد شرع تضبية عبد الرحمن عبد الله شافعي إي كسد... سديدي أه محمد عمر عثماعيل و طبان كحبنات وعاول سيدايي yacni aniraade ee ah e guddiga doorashooyinka heer federaal waxay isugu jiraan waxaa ku jira jilib culus xilal kala duwan horey usoo qabtay sida aaminoo kale oo xildhibaanad horey u ahayd maxamed amiin ayaa sidoo kale ku jira oo ah isagana eeagaasimo ku-xigeenka madaxtooyada waxaa sidoo kale ku jira e ragga hadda la yaqaano garaad oo aranjan kooxda aranjan ka mida waxaa sidoo kale ku jira e xubno kaloo jilib culusa oo iyagana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda soomaaliya guddigan ayaana iska dhex dooro doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuwaas oo markaasi ka shaqeey doona sida xogtu sheegayso arrimaha doorasho qofi cod waana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya caawa kulankii aan caadiga ahayn ee ea loogu talagalay in markaas ay ku dhawaaqaan golaha wasiirada sida hadda wararku sheegayaan gudoomiyaha guddigan waxaa loo badinaya maxamed amiin ninka layirad inuu noondoono ayaa la sadaalinaa gudoomi ku-xigee sidookale hany ayaa iyaa loo badinaa hakaogenta sidoo ale laleeyaa waa xubin kasoo jeeda omala sida warbixinta usa gudiga qaabbeeleed ayaa lagu qaybia sida hore uga sheekaynaba oo ah aa dbican aartabeelood min aar xubnood aya qaateen beeha aaadna waaalasiiy laba xubnood sidaas ayana ku yihiin sideed iyo toban xubnood oo gudiga doorashada dirdaarood iyo hawiye degeliyo malefle iyo beesha anaad ayaana loo qaybsaday sida markaasi horay owadadialaaleeaaxubnaha gudiga ku jira sida ugu badan waay ka tirsan isbiga u b d dood xoogan ayaana laga yaaba inay ka yimaadaan dabcan xubnahan ay u badan yihiin gudiga u b d oo iyagu markaasi la aaminsan yahay in ay qayb ka yihiinani

ee arimaha ku saabsan gudiga la magacaabay arinta jubbaland iyo qodobo kaloo waaweyn hadaba gudoomiyaha gudiga ayaa ah ninka markaasi sida weyn isa loogu hayo wallow isbedelo ay imaa karaan hadana waxaa laleeyaha waa suuragala in gudoomiyaha gudiga lasii ogyahay oo lasii xusha qodobkaas w kusoo kordha dibaan ka faafaahi doonaa waana kulankii caawa ee gulaha wasiirada ee -dag degdegadhinaca kale markaaneegno daawadayaal siyaasiyiinta mucaaradka dhinacooda waxaa leeyahay waxaa lagu wadaa warmurtiyeed wadajir inay soo saaraan warmurtieedkaas inay guddigan ku diidaan ayay u badan tahay dabcan iyagoo ay yihiin siyaasiyiinta markaasi saameda la yihado oo la aaminsan yahay inay arimaha naqdi doonaan oy ka hor imaadoonaan sidaaaunoon doono waaas muanaa iskudayo xoogan inay jiraandhinaca kale markaan eegno arinta jubbaland ayaa iyaduna crka isku aeetay

oo inta badan ay u hambaliyeeyeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa u muuqda inuu aag culus ee markaasi uga baxay xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka mid aysnaayeen diidmada qorshaha villa soomaaliya ku aadan arrimaha doorashooyinka qofyo codka arintan lama filaanka ku noqotay xubnaha kaleee mucaaradka ayaa garab istaagay iyagoo hogaamiyaha jubbaland madoobe waxayna muujiyeen kala aragti duwanaanshaha cusub iyo kala shaki udhaxeeya isaga iyo mucaaradka go-aanka uu farmaajo uga aamusay doorashada jubbaland ayaa sidoo kale muujinaysa in xiriirka kala dhexeeya mucaaradka uu aad u hooseeyo waxaana arrintaas ay soo bandhigaysaa in xiriirkooda uus uuban markaasi jirin kalsooni buuxda u ku dhisan yahay oo la aaminsanyahay sidoo kale mowqafka maxamed cbdullaahi farmaajo ee jubbaland ayaa dhalinaya su-aalo ku saabsan مستقبل كيس كاشي كسيا معارض كا إن مدحونا هذا الطرد هاي شيخ محمود ومركز معارض كا وها وتاجر يي دور شرع الدردة إيه مركز الدولة ده سيكون فرماجة أو أحمد دورتي سجالي محمد عبدالله فرماجة إلى يهدا وحش سوين استقود عصيهن أحمد مدوبة أو دجال من دور شدي هري أجوبلان أو هير قبل emarkaasi jubalan waxaana muuqata in io hadda uu armaajo sidiisii uu u taagan yahay kuna taaganyamwqifkiisa ku saabsan axmed maamed iam amed madoe dhammaan xubnaha mucaaadka oo ay ugu horrea hariif sheeh amed xasan cali kayre cabdiramaan cabdishakuur saciid cabdulaahi dani ayaa iyagu durbadiiba uhambaliyahogaamiemadoeoolaabaadiia waana usheegeen haada culs hortaal inuu ilaahay u fududeeyo taas ayaana ka dhigan dooda waaweyn inay ka yimaadeen

iaga amed isu dhawaa laleeyahay oo mucaaradka kale waxa uga dhawaxa madoobe sababttahayndan amed yaaaan dan ayna ku saaiibanma saaiib aiibtinimo hoaudhewadada dagaa wadagalno dabed idguulys llahaaaood wkusoo kora waraaaaadaaa dedeggadiaka aafai doona oo warardabkusoo gubi o ado inala jooga kusoobiasuan tv muqakaheegarya nabadgelyo